magacaygu waa maamun cali maxamed dadaydu waa 63 fasalkaygana waa 6 waxaan ka soo jeedaa magacaygu waa yasmin kayse oo dadaydana waxa weeye 16 waxaan ahay fasalka 8aad waxaan ka tirsanahay xubnaha gudida ee iskuulka waxaan gabdhaha uga wacyigelinayaa inay joojiyaan gudniinka fircooniga sababtoo ah waa caado aad u foolxun oo ay ku dhaqmaan dadka jaahiliga iyo ilbaxnimada iyo aqoontu ku yartahay annagu marka aanu haddeeto islaano hooyooyinka iyo aabayaasha ama dadka naga waaweyn wacyigeliya qaar badan qaar way maqlaan qaarna waxay nagu dhahaan idinku hablo yaryara seed ku keentay inaad annaga waxaa nagu tirahdaan laakiin annagu maanu joojina shaqada yareen sii wadana sababtoo annagu waanu fahamsannahay xaqna waanu u leenahay inaanu ka hadalno maxay ku leeyihiin inay waxbarashadooda iyo noloshooda xasilaan oo waxbarashadooda heerka gaaraan oo dhibaatooyinka laga daayo oo gudniinka laga daayo gudniinka fircoonadiinteena koor oo laga daayo laga daayo guurka degdega oo ay waxbarashadooda iyo noloshooda si ay u heli lahaayeen haweenka xaq waxay u leeyihin in laga daayo in laga daayo gudniinka iyo guurka degdega intaas xaqa insha allah waxaan rajeynayaa gabdhaha soomaaliyeed in laga daayo amaba aynan waxaan sidaa ku dhamaado si ay noloshooda usii wataan waxaan u sheegay inay dhibaato u leeyahay gabdhaha waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo mustaqbalkooda.